marka waxaan wareysiga ku tilaaba farxiyo abdirsaad farxiyo meesha joogto xageewa meesha hadda aad taagantaha ma taqaana maxaa intee waa maxkamadda maxkamadde waa magac ma leeda maya maxkamaddan magac xamadee la yidhahda maxkamadde waa maxkamadda cafaan ka miya maxkamadda gobolka miya maxkamadda sare miya maxaa maxkamadde waa maxkamadda gobolka maxkamadda gobolka waa gobolke gobolka banaadir okay iskuul ma dhigataa ha fasalkee dhigataa saddexaad fasalka saddexaada saddexaad ha markii wax dhacayo farxiyo ma joogto adiga waa joogay guriga ma joogto ha gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya ha okay farxiyo waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso wixii aad ogtahay inaad sheegtaan laga rabaa beenna aadan sheegin ma fahamta marka inaadan been sheegin aan rabaa ilaahay ka cabsato wixii aad ogtahay adiga aad noo sheegto ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa muxuu ahaa habeenkii ahaa habeen sabti soo galayso habeen sabti soo galayso saacadda ma xusuusataa ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas meeqa saac afar saac toban shan daqiiqo adiga gurigu meeqa qolo ka kooban yahay gurigu waa shan qol qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa qol ma udhexaysa laakin jikaa udhexayso maxaa udhexayso jiko jikaa udhexaysa marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen ama qolka gubtay iyo qolkaa kale yihiin okay qolka gubtay maxaa yimi alaabtatii maxay ahayd qolka anaa degnaayay armaajo iyo waxay ii taalay sariir armaajoy sariira kuu taalay maxaa kale ku yaalay iyo kursi iyo dharkii iyo waxaa yaal buwaaq aa wax ka akhristo iskuulka la dhiganaayay ha buwaagtii iskuulkii ayaa ku yaalay miya ha ha okay qolku inuu gubanayo se ku ogaata adiga ya qolku inuu gubanayo se ku ogaata ana qol gubta ma arkin laak waxaa arka hooyo balaanka ulicis bis hooyo banaanka kuulicis arag ha hay yaa la jooga markaas anaka qolka wiilasha iskaga jirnay maya yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay adiga maa ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyay oo yaa arkaa macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd maya wiilasha waa jiifa anaa soo jeeday qof kaloo agtaagneeda ma jirin adaa ugu soo horreysay miya haad okay dharka ay wadato ma taqaanaa dharkay wadato ma sheegi kartaa ha muxuu ahaa waxay ahayd saako maxay dirac oo maxalaaya kii ah karis dirac karis ay wadato miya kalarka maqiyaas karla kalarka ma garanaaye okay markii adiga aa imaanaysa hooyo gubanaysa oo dab haysto ma sawiri kartaa dabkaasu ma dab aad holcay u ahaa ma dab tartiib soo ahaa mana sheegi kartaa walaa dhexdhexaad u ahaa zaa-id laakiin zaa-id uu da-ay laakiin aan markaas saan u arkay isamarka waa naxay sariirta iska soo laabtay sariirta isku duuday cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geysta wuxuun dhee guriya hulcood usoo dhacdhacaya noo imaaday ya usoo oo indhaa isku dadawoolin oo dhacdhacaya noo imaaday xooyday guriya guunooyo anaka marka aanu waa soo jeeda ismarka sariirta kasoo degta waa soo roore barxadda usoo roore haddana ilmaha marka gurigii markii yarid saan usoo qolka markii yarid saan usoo galay dabayaan meesha marka aan fariiray iyo qabsatay marka caad xanuun dhamiyaan cunugaan naftii qabsatay inta kalena way ka boodboodeen marka marka xilliga idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday ka dib uyimi maya anaka inta sariirta saarnayno noo imaaday marka ani arkay daqiiqad kadib sikin kadib saa noo imaaday hooyo markaa aragtay kadib uu ku yimid maya daqiiqad kadib an masii artiini hal mar haddaa arkay ismarka sariirta isku soo tuuray hal su-aal iiga jawaab marka hooyo arkaysa adiga iidoo gubanaysa iyo marka uu sayid cali kuu imaanayo yaa horreeya
هبيك واحد عايز مجهك تادي والله ها أنا جبرت أوصل شكاسين وآه ما قدم فرحي عاد هاي ده وده خوات واجيفت إذا ما قدم إذا ما كا وما كنو جود آه ما كاز إنت أقولي كل نلقي واحد عايش هاد أديك لكن ما كا واحد عايز وهرديس آه إذا واحد ما ركيس أديك لكن وهرديس سوما آه مركز ما اسم مرك مركز جيفت الباب كان فوق الكراه مركي هرتد أتكلم هذا واحد عن ياكو ياك هذا ورم ياكو ياكو شق وحنا دعين ولا شيء فرح ياكو شق تمام ما هي كوش بعد ده أنا كو أنا يا مركز شيء كثينا جيفت الباب كان فوق الكراه مركز فوق الكراه أبتي فوق نانيك فلك جيفت فوق مرکز سوگل عاجو تهیه داده ایجنتو مرکز دمای نوکوبل بل مذهب بل آلوگه جنتو خشیده. های. مرکز دمای مرکز گویی سپتال کلیک مرکز گویی سوگری آنک گربه آسان نیاسی آبی داد سمحی گویی دیس. قلک گویی محاو کو گویی آلات گویی محاو متقن. فرحية وحوت على سرير إيو كرسي بواك يدخ يار ما جو أديك وحما كا قبتي يا وحما كا قبتي أديك ماشي ماشي سكا قبتي ميا أنا كغربو ذي وابور دي سيسي حقيا كوار دبك حقيا سوارتي مركو نسوكي آسو بحين دبك كرو آي ودب برنتو ده وخبصه أنا كأنا كربوس ده وخبصه. آه. يريس كأودي يريس. مقع. ماتي. أماتي ميا. أنت رح كجاري؟ موتة. يا كجارسي؟ يا. يا كجارسي؟ ما هو كجارسي؟ أنا خاط استجيفنا. ها. ما استنو جيفة. هاي. أتحمل تاعه. أنا أنت جيف موتة تبي تاعه. لو تدب كجار. يا كجوب. يا. يا كجوب. سعيد. يا. سيدي يا دبك كوغو رجي دبك سو دبك مغول دبك غرق يا فقط ها دبك يا غرق يا غرق بيا ها سي سي انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه او حواري يسويه 20 ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رصيف راي كو جيران ان كبدن 4000 او كانال 100 دقيقه او اه كو هذا البلاجه